waxaan xiriir lahayn mid oo tikri ah oo ayaana blog saartay muddo adii 3 bilood islama hadlin ayaamaha shidaal la qodoway markabka imaaday markay maqashina blog iga qaaday isoo u xisaab dib malaadi afrikaan kale iyo dad kale keensanayna dad shaak murnada qodo anagana waa cunana caweyna oo jiifanayna bisi carafta camal hadii shidaalka dalka la soo saaro shaqo noocee ah ayaad qaban lahayd waa su'aashina maanta aan weydiineyna qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada muqdisho wallahi hadii soomaalida loo soo saaro waxa way waa ma shaqeyn lahayn baan gaal roomi jooga camal oo raaxaysa lahaa waa iska seexa lahaa dadka soo tahriibay waddanka imaanayaan oo etoobiyaanka ugu horreeyo maaragtay ii sheeg maadaama dal maaragtay taajir aan noqonay oo faqriga ka baxnay sida carabaha loogu soo tahriibo kalena loola soo tahriiba marka ma u baahnayb in aana shaqeeyo waa iska seexana waxa waa fadhigiga lagu adeega waddanka ka shaqsan lahaa shidaalkaa soo saari lahaa tuubooyinkaa soo xariirsan lahaa shidaalkaasa muxuu waxa ka shaqeyn lahaa booyada awoodi lahaa muxuu waxa waddanka u shaqeyn lahaa ma garad marka muxuu waxa waddanka wax xusaar muxuu waxa buu baahan yahay shidaalkaasna hadii uu ka faa'iideysan insha allah saaid uga bedeli karaa weliba muxuu ahaa shan baa naga bedelaysa iyo shan iyo toban iyo labaatan baa naga bedeli karaa haddii waddanka hadda muxuu ahaa shidaalka noo saaraya hadduu xitaa tuuba gasto isagu oo maaragtay tuuba hadduu gasto annaka intii yartaa nagu filan qof shaqo weyne ma jiro qof kasta bilaashu ba qaadanayaaba oo lacag laanu qaadanayaa waddamo kalaa noo imaanayo ka shaqaysanaya waddanka waddanku hadduu amni noqdo shidaal yeesho waddanku waxyaala badan baa iska bedelaya waddanka loo soo taariibo wuxuu noqonaya xamar waxay noqonaysaa waddan loo soo taariibo maaragtay oo shaqooyin loo soo doonto laakiin hadda maanta shaqo noo soo doonto annaga hadda qabiilo isku haysano isdagaalna in annagu mar heshiino maaragtay shidaalkaas ku qaybsan lahayn waddankii muxuu ahaa u dhisan lahayn annaga amni looga baahan yahay inaan muxuu ahaa marka hore horumar haddii run oo noqoto oo la qodo oo anaga inaan ka faa'iidayso maaha guri ajiif la shaqaalaan kaas la afrikaanta kale shaqo dhan ma qabanaa afrikaana iyo adeegaysa waa jiifana wallaahi shaqo waxaan qaban lahaa hadda mid ba igu habboon waxaaba u malaynaa inaan shaqo la qaban doonin oo dad kale ay shaqayn doonaan dad ajaanibo oo sida haddeer annaga waddamadaas wax ugu raadsano inay wax noogu soo raadsan doonaan haddii uu naga badnaado wallaahi horta anigi waxaa ii sawiraray qurux badan oo ah soomaaliya qurux badan inaan noqon doono dadka loo soo dhoofo loo soo dalxiistago waxaa noqon doonaa insha allah dalka laga maseeri doono oo lagu soo irto ani wallaa horta shaqada aa qaban lahaa hadduu shidaalka ilaahay insha allah aa soo saarano waxaa waayaan inaa business aa qof kasta kula talin lahaa iyo dhallinyar kasta iyo inta aanay ila mid ah inay xirfado sii bartaan hadhowti dad kheyraadkay soo baxsadeen aana loo raadin ajaaniib inay ka shaqayso ay xirfadaha ayaka sii bartaan si ay shaqo u helaan ani bushishikii waa haystaa shaqada qabalahay dadka dhedheer cirka labada boqol oo biyaan dhisaa ka mid noqonaa oo dhisi lahaa ma fahamtiin sababto waa xirfada soo barto laakiin burj khaliifa dabaq dheer oo soomaaliya ka dhisanaa marka waxaa dhihi lahaa etoobiyaan badan dadna magafaa noqdaanoo luuq intay istaagaan etoobiyaan badan haka qabsadaan iyo dadka usoo taariiba ani waxaa ciil u qabaa yemaniinta iyo liibiyaanka ciil u qabaa dadka liibiyaanka eh anaga lix sano kadib barwaaqaanaane meeshaan laami waxaa la saaraa oo mutuleel eh waxaa ii sawirmay soomaali oo adduunyada dhan la jaanqaadayso soomaali qani meeshaan anaga sida carabta camal anaga dheyna anagoo duumayna bisaas soo dhiganaa waa meesha marada oo fakriga aan ku siibi lahayn sidaa ila tahay waana ku faraxsanahay in badan janisna wayba noo tahay haddaan nahay dhallinyarada soomaaliyeed ni horta micnaha aan ka faa'iidayste waxaan xidhiir lahayn mid oo tikri ah oo joogto adsaba ayaana blog saartay muddo adii 3 bilood islama hadlin ayaamaha shidaala la qodoway markabka imaaday markay maqashina blog iga qaaday way isagu xisaaba wallaahi niyo how insha allah waxaan rajaynaa inaa sada carabta iyo macnaha imaaraadka u baashaalahay oo kaleeto in annagana aan u baashaalna insha allah rajaynaa hadduu ilaahay yadna maba shaqaynaayabe lawaas dul saarana etoobiyaana ay shaqaynaaye maxay waalaay marka waa qof qaniya waa dareemi kartaa dee siduu qof boosa u dhaqmi lahaa oo kale uu dhaqmaane marka shaqo ma ii qorshaysana because lacagta dhan siyaalkaa gudoga lacag maagino meesha ka imaanay maano cun cabi seexa leh waaye maasha allah horta waa maqlay in maxaa lahay shidaal loola qodi rabo ani waxaa ka badanaa horta inaan noqo magafi soomaali oo macnaha dadka hadda usoo tahrii waayo soomaali sida marka shidaal la qodo dadaa imaanayan dada usoo tahrii waayan dadaa daciis ahaan u imaanayan dadkaasna magafi ahaan aa u qabsado macnaha aa meeshay ka imaadeen aa lacag iyo waxaa ka weydiiyo rag iyo dumar waxay ahaadaan rag iyo dumar waxay ahaan soomaali baad wax ka baxo oo maxaa la dhahay tahriib ahaan u baxo rag iyo dumar magafi uma kala baxsana maho uu qabsadaa anina saas oo kale magafi soomaali inaan noqdaa wixii soo galaaya dhexda u galo